inta kan waxaan doonayaa inaan anigu saddex qodob ay ila isku taago oo halkan ay ku soo dareen runtii waxaan mahadnaqayaa qoladii guddida ahayd ee kasoo shaqeysay waqtiga badan la geysay haddana haddii qoli bilaadanku wixiisu dhammaystir ma laha dil hadda boqolkiba boqol saxa haddana dalil waa yeelanaysaa ama waxbaa la tirayaa ama waxbaa laga saarayaa qodoba halkan qodobka sagaalaad waxay ciqaabta ka dhalanaysa laga dhigay shan sano ilaa toban sano ciqaabtiisa ganaaxiisana shan iyo toban milyan halkaa waxaan ku diraa ilaa labaatan milyan laga dhigo qodobka koobiid tonaad sagaalatiisa laba sano ilaa saddex sano xadhiga iyo saddex kun oo doolar halkaa waxaan kuorna maadaama xadhigu kala duwan yahay in laba kun oo doolar in lagu daro deesagu kale xadhigii iyo laba kun iyo saddex kun ganaaxoodu kale noqdo qodobka saddex tonaad ciqaabtiisa waxaa qoran saddex sano ilaa shan sano lacagta lagu ganaaxay waa shan milyan ilaa toban milyan baan lagu ku dar lahaa markaa bqa shan milyan keliya qoran toban milyan baan lagaa ku dar lahaa intaa waxaa raaca gaadiidka dowladdu leedahay ee tahriibiyad dadka macnaha mudanayaashii iyaan wasaarad kale wasaarad kale loo wareejiyo xisiga wuxuu wasaarad kale yaan loo wareejiyo waxay la tahay laba wasaarado waa isku mid wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha dibadda haddii gaari loo kala wareejiyo ciqaab kama dhalanayso waa isla dowladdii un waxay la tahay in darawalkooda ataa xadhiga lagu shan iyo toban sannadood ah amala shan iyo toban sannadood lagu xukumo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.